ma arkaysay macnaheey 4.5 oo ay boobeen hadana in erge ay ku sii taakeeyaan wasiir raysal wasaare la soo magacaabay oo qoray ama magacaabay hada ergey madaxweyne magacaaba ka xog badan ma hano jehan xasan sheekh maxmuud baa lagu daabay ninka ciise maxmuud ma arkaysay macnaheey sida ayal waa macnaheey erge dunida ayaabay marka nimanka xisaabta ka qaldoontay waayahay wasaarad arima gude horta ninka fiqi la leeyahay dhuusa mareen wax ka soo qaban waayay oo qorqor iska soo eriyay waa adonki Cali Yuusuf oo galmuduga lagu diray hadda koor intay majeerteenka jaqafyo tiknik ay u dhiibeen suufiyaashu abaabulay qorqor ay roolaha ku dilaya saleebaanku ma naxo goos isku riixa lahaa waxaa la yiraa sir saleebaan iyo macnaheema waa dageer dameer sagatinimo saleebaan sir laga waayay dameer sagatinimo laga waayay dhahaan wax noocaas ah saleeban ma qoslo saleebaanku waa rax weyn oo kale niman ma arkaysa macnihii war badan ma ahan laakiin gacantay ka goobta habar gidirna waa saleeban waxaan ula jeedaa burburkan markii dagaalka uu dhacay meel walba faqash askarta lagu dilayay dir iyo daarood iyo nooc walba tuuta cidda wadata saleeban meesha uu joogo wuxuu yiri hal qof Soomaaliya ma lagu dili karo aana qabiil hadda ma fahmaysaa wuu badbaadiyey waxa loo ogyahay 1991 waxa loo ogyahay waa marka waxaan rabaa inaan u sheego macnihii adiga galmudug maba tagi kartid nin aan dhuusa mareeb tagi karin caasimadiisa aan tagi karin baa wuxuu rabaa inuu wasaarad arrimo guda macnihii uu ku yiraahdo maylana arrimo guda u dhisaaya ma shaqaynayso haddaba waxaan rabaa mahad salaad adeerkiisii ninka hadlaaya oo cabdullaahi xalane dhuxul la leeyahay oo adeerka labaad ee mahad salaad ah shalayna waa dhegaysateen bal aan idiin daaro ninkaasi muxuu leeyahay meeshaan la soo farangelin oo wax laga qaban warka shalay iyo habeen hore iyo xalay iyo maanta dhacaya oo aadan hortiisa la fadhiyo haddaan tilaab xukunka sheegashadu aysan ka qaadin waxaan aqoonsaynaa inaan xukunka la sheegaana jirin annaguna si aan isu difaaci jirnay iyo si labanlaaba inaan isu difaaci doonno waa nasiib darro laakiin ninkan magaaladiisii gaalkacyo airborka gaalkacyo waxaa lagu qoray nin daarood oo majeerteen ah cabdullaahi yuusuf axmed aydiid laguma qorin cabduqaasina laguma qorin waa iska celaynaa markuu leeyahay dastuurkooda waxaa ku qoran burtinle xisaabta ku dar la'aayatan digil iyo mirifle bal mahad salaan adeerkiisa aan dhegaysanno oo 78 jir a qaato maseeg ah haddaan la soo faragelin oo wax laga qaban warka shalay iyo habeen hore iyo xalay iyo maanta dhacaya oo aadan hortiisa la fadhiyo haddaan tilaab xukunka sheegashadu aysan ka qaadin waxaan aqoonsaynaa inaan xukunka la sheegaana jirin annaguna si aan isu difaaci jirnay iyo si labanlaaba inaan isu difaaci doonno waa nasiib darro in maanta gobolka shabeellada hoose aalta jubba nin joogayna waxaan ka saaraa magacyaha aan soo sheegay aad bay nasiib darro u tahay annagoo kaaga sii daran ninkan markuu imaanayay dhulkan suu ku yimaaday ma taqaanaa hooley aabbihiisuu ku yimaaday wuxuu ku yimaaday qarafax la isiiyo dhuxul goyn shaqaalu ahaa iyo biruu tumi jiray kanna wuxuu ku yimaaday qowsaar baan idiin noqonayaa marki hore wuxuu yimaaday toorotorow iyo hag bariire iyo awdhe dhulkaasuu yimaaday iyo kutuwaarey xooluhu raaci jiray xoola raaciduu ku yimaaday ninkan 80 jirka ah xoolaha waa taqaanaan ceeb ma ahan ma arkaysay rasuulka caley rasuulsha o dhan ari daday usoo daajiyeen badanaa macnihii digil iyo mirifley xoolo u raaci jireen dadkan barwaaqada leh saasaa lagu keenay sanadkii neefa la siinay markay xoolaha xanaanayaan kii sidaas ahaa burburkan macnihii markii USA-da ay timaaday oo dowladdii macnihii soomaaliya la wada dumiyey baraa uu usoo wareegay ninkii reerihiisu arkay hubkii qaranka markay qabsadeen anaaba iskale u taagay hadda saasuu ku tegay wallaahi qowsaar waa oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi mahad salaad adeerkiisu waa ninkan baraawo saasuu ku tegay marka nimankan lama soo dhoweysan karo jiingad meeshii ay ku dhistaan qowsaar iyagoo ku ah shaqadoodu waa sidaasi maalintay tabaraystaan inta ka horaysana walaalaan ahay kuleeyin haye mahad salaad adeerkiisu hadal qabiilaha baraawo degan oo ka kooban magacyadooda mar sagaalka Soomaali ah mar ah erer Soomaali mar ah hawiye inta annagoo isugu jirna ayaan rabnaa inaan ka hadalo
warkii ka soo yeeray baydhabo iyo xamar siyaasiinta sheegatay inay ku abtirsadaan koonfur galbeed waxaan rabnaa inaan ka jawaabno waxyaalo aan munaasib ahayn ummadana u qalmin qof mas-uulna aan lagu sheegi karin ayaan dhegaysanay oo meel ka dhac ummadeed iyo meel ka dhac madax sheegashaba ah waxaan maqalnay baraa waxaa ka dhacay xoogo dagaala dagaalka ka dhacay yaa u sababa haddii la yidhaah sababtiisaan soo wadnaa yaa u sababa toban sano ciidan baa joogay oo ku sugnaay barawo iyo nawaaxigiis ah milatariga soomaaliyeed wax dhibaata iyo wax faquuqa iyo wax qabiila ka hadala midna ma aynaan maqal ummadduna ma dhegaysan bilo yaraa waxaa la keena ciidan laga keena koonfur galbeed oo magacyo badan lagu sheegay mar la leeyahay waa koofi cas mar la leeyahay waa daraawiish aa la keenay haddii adduunkana wax badan baan soo joognay oon dowlad aragnay oon ciidan ma aragnay weli lama arag laba ciidan qaabkiisa laba shaayaa loo soo kordhiyaa ciidan joogo la bedelayo ee ciidan kale lagu wareejayo waa wax daruuriya oo dunidana ka dhaca ciidan meel jooga oo la kordhayo ciidan lagu soo darana waa wax la yaqaan oo ciidankaasi amar isku amar midna lama sheegin ciidan meeluu degan yahay ciidan la dejiyey amarna waa la siiyey amarkaas marka hore waa tuunsanayn dhibaatada laga doonayo waa tuunsanayn laakiin caddaan uma ammaanayn nasiib wanaag markii waxay dhaceen ayay mas-uuliyiinta koonfur galbeed iyagoon u kala harin xamar ha joogeen mas-uul kastaa sheegteen ay waxay soo bannaan dhigeen in qabiilla gaara loo keenay laguna barakicin rabo loogana saarayo gobolka shabeellada hoose waa nasiib darro waa nasiib darro in maanta gobolka shabeellada hoose aalta jubba nin jooga yira waxaan ka saara magacyaha aan soo sheegay aad bay nasiib darro u tahay waxaan caddaynaynaa oo naka gabayn oo sheegayna xurmo haddii la waayey xarsoor la waayey heshood dhammaaday sidaas warkii ku dhammaaday waxaan ku dhammaynaynaa ninba tabarti ninba taagti ninba tabarti ninba taagti waxaan u sheegaynaa xukuumadda xamar ka dhisan oo xasan sheekh hogaaminayo waxaan u sheegaynaa siinka dheer iyo intii jaamacadda iyo kuyo barrow ka dhacayda dadkan soo sheegay ayaguna waxayna ku siinka dheer ilaa iyo kuyo barrow istaraatiijiyadu way degsan tahay maad salaad adeerkiisu waa ninkan laxmi ah waayahay ku soco inay ku gumaystaan qalbigooda kuma jirho waa dad diin leh qof ku gumaysan karta inaysan jirin waa ogtihiin dhibaatada ay wadaan koonfur galbeed tilaabaha laga qaado haddii kale wixii ka dhaca ama ka yimaad mas-uul kama nihin wixii ka yimaad waxaanaan jecelnahay jawaab culus inaan ka bixinno warka mas-uuliyiinta ay aadan madooba hortiisana ka sheegayaan isagoo ninka labaada baydhabana ka sheegayaan oo ilaahi reer ebel waa laga sifayaa hawiyaa laga sifayaa qabiibla maray rabaan hawiyaa laga sifayaa diraa laga sifayaa bababaadaas waxaan rabnaa haddaan jawaab cad xukunka uusan ka bixin oon xasan sheekh ka bixin oon xamse ka bixin oon aanmadooba ka bixin oon taliyaha ciidanku ka bixin inaan waxba dambe nala ka weydiiyayn qaladkii isku dhaca cidda laga adagyana la fuulaan leenaa sixadaan u leenaa war aan dhegaysan karna maaha war soomaalinimaa maaha war ummadnimaa maaha war gobolnimaa maaha gumaysina waqtigan diyaaru ma nihin dad la soo gumaystay ama la gumaysan karana maahin dadka ay dheheen waa gumaysayna oo gobolkan ka saarayna gobolka boqolkiiba sideetan ayagaa leh ayagaana jooga hantidooduna taal hawshoodana ka qabsa doona dalle
waxaan u sheegayna gobolka shabeelaha hoose dadka ku dhaqan ee abtiriska sheegnay ku jira inay istanbul galaan istanbul inay galaan nin walbana meesha uu joogo oo tilaab sharci ka qaado oo u qalanta haddii la soo faragelin oo tilaab laga qaadin warka dhacay waxaan leenahay inayna waxbaha karin mas-uulna ka ahayn intaan aan cabursanayn oon islay balaayaha abuurinina dhibaataha geynina waxaan u sheegaynaa koonfur galbeed annaga nala kama xukumo baraandir iyo aalta jubbana baasa jubba aalta jubba baraandirana beentii xasan sheekhu aad ugu wareejiday maanta ama dhiig ku kafan ama ninba booskiisa u daa ama ninba booskiisa u daa runtu waa saase ama inay annaga nala gumaysto haddaad ugu dhiibtay la heli ma in xamar la gumaysto shabeelaha hoose ninkii gumaystay xamarna waa gumaystay shabeelaha hoose waa xamar waxaan kaloon ku sheegaa waxaa nala dega annaga niman digi leh oo leh tunni jiido darre shanta caleemood nimanka la yiraahda galadli aanala degoo digi leh ma dirirsanin ma dirirsanin waxaan weligay ku dhaqmi jirinaan ku dhaqana waana isoo golah laakiin korka yimaad koodka waa dunshaali ismahayno tilaabada koonfur galbeed ay damacda beledkaan joogno wixii aan qarayna oon u dhibanayo dhibanaa u ahayn ay bannaanka dhigeen ninba xaniyihiisay sheegeen ninba xooggiisay sheegeen nin walba xeeshiisa sou yeelay ha yeelay keenen haddaan la soo faragelin oon wax laga qaban warka shalay iyo habeen hore iyo xalay iyo maanta dhacaya oo aadanimada hortiisa lala fadhiyo haddaan tilaab xukunka sheegashadu aysan ka qaadin waxaan aqoonsaynaa inaan xukunka la sheega una jirin annaguna si aan isu difaaci jirnay iyo si labanlaaba inaan isu difaaci doonno waaya maad salaad adeerkiisu waad aragteen istaraatiijiyadoodana waa uu kuu sheegay adeerka macnihii bal ninka labaadna aan eegno haye wiilal baa la keenay lixdana oo la yidhi hawiyo dile ta xoreeya baraawe dir dile sideetanina badna gurmad uga bal aan sii wadno insha allah may cirna uga imaama dhumna kusoo geli maya dalkiina buura u sokeeda buur wuxuu ka sokeynaya wiyaa ku go-an iyo dadka irir la yidhaha ama soomaali la yidhaha haddii aan ka hadlaa jandayaasha aan shirkan isugu nimid odayaasha dhaqanka ee beelaha irir ama soomaale oo uu ka hadlay guddoomiyaha golaha odayaasha ee beelaha soomaaliyeed ee degmada baraawe ama koonfur galbeed iyo jubbooyinka mudane cabdullaahi xalana guddoomiye cabdullaahi xalana dhuxulow wuxuu ka sheegay xaqiiqa runta taabanaysa jawaabna u ah waxa baraawe iyo muqdisho ka socda afar iyo labaatankii saac u tegay anoo ku hadlaya magaca isimada dhaqanka soomaaliyeed ama beelaha soomaali ama beelaha irir ama diriya hawiye waxaan jawaab cad ka bixinaynaa golaha dhaqanka ee baydhaba ku shiray een weligood baraawe iyo gobolka shabeellaha orod dad iyo dunyo iyo dhaqan wax ka yaallaana aysan jirin aqoonna inay gardarro cad ku hadleen sida ay u hadleenna anagu hadli mayno laakiin waxaan leenahay koobka wuxuu yaallaa gobolka shabeellaha hoose ee sida qaldan baayo bakool loogu daray hadalkiina waxaa ka dhadhamaya in ay baraawo noqotay goob aada u soo dalxiis iyo tumasho tagtaan goob dadkeeda aad tunni iyo hawiye kala qaybisaan goob ciidamadii qaranka ee xoreeyay aad ku sheegtaan maleeshiya beeleed inta waa wax beena riyali ah laakiin runtay tegaysa annagu ciidanka guutada ururka 7-aad ee guutada lixaad ee baraawo 10 sano ka hor xoreeyay xilligii xasan sheekh hawiye maahan waa ciidan qaybta 60-aad ka tirsan ee wasaaradda gaashaniga ee xoogga dalka soomaaliya kuway ku soo dhaweeyeen oo eraboorka ayaga ay dhiseen ay ku soo dejiyeen oo baabuurtoodu ay uga degeen ee lagu dhafay way u amaal gudeen way dileen saraakiishii oo macawisale oo magaalada dhex maraysa hawiye waxaan u sheegayna ummadda soomaaliyeed hawiye u s laga bilaabo 90-kii iyo maantay baraawo hal xabadii kama dhicin hal basuukana qof ree baraawo ay ma maqal